nimayow waxaan daawaday xilwareejimihii wasiirada anigu xaflad kaliyaan u tegaan umalaynayaa laakiinse tv gan si fiican uga wada daawan jiray ninkaanu khushuucay ee wasaaraddiisii dhisay ee shaqaalihii dhisay ee cadaaladda u sameeyey ee rutii aan ka mabsuuday ee shaqaalihiisii oo dhowr boqoli ay u ooyeen runtii waan aad iyo aad uga helay waanu arkay inuu nin muwaadina yahay waan jecelahay wasiiradan cusub ina la magacaabayna inay ku daydaan waa ninka wasiir cadaani la yidhaahdo waxaa laga yaabaa qolyo badan oo reer burca ah iyo rag badan oo ama xaafadda uu ka soo jeedaa inaana jeclaysan hambalyadaydan waa markay ka hadlayaan dhinaca siyaasadda anigu dhinaca siyaasadda kama hadlayo anu waxaan ka hadlayaa ninkaas xilba madaxweynihii axmed maxamed jiilayo uu eegmaday xilkii waxaad wasiirka warfaafinta muxuu raaday ka tegay baan anigu qiimaynayaa ninkaas markii aan xafladda daawanayay waxyaalaha qodobada uu soo qaatay ee anigu isaga maan maqline aan ka maqlay shaqaalihiisa xabad xabad markay u hadleen waxa weeyaan kow wasaaraddaasu waxa weeyaan waa wasaaradda waa faafinta dhaqankii baa ku jira waxa o dhan baa ku jira abwaaniintii baa ku jira waxaa ku jira fanaaniintii baa ku jira wariyaashii baa ku jira waa dee sallacale waa wasaaradda aad iyo aad iyo aad u hawl badan oo ballaaran oo shay badan qodobadan soo qaatay runtii aan aad iyo aad ninkaa ugu hambalyana ugu mahadnaqayaa ee aan ilaahay leeyay ilaah uu ka jasaaysii waxa weeye waxaa jiray dad ilaa boqol iyo siyaado gaalaya oo tambareeri ahaa muddo labaatan sannadood toban sannadood shan sannadood sagaal sannadood laba sannadood ugu yaraan saddex sannadood intaasoo wasiiroo imanaya dadkaa imanayay mid keligii ilaahay kamuu yaabinoo bermanent kama dhigin ninkaasu intiiba bermant buu ka dhigin waa qodob weye oo waxyaalihii shaqaalihii da aan ka dhegaysanayaan qodob kalaadna waxa weeye laba qof oo isku meela oo isku shaqaaba ayaa midna afar milyan iyo shan boqol iyo qaadanaya midna qaadanaya shan boqol shan ilaa tankaa sanadood aynu joognaba saasay ahayd wasaaraddaas ninkaas ilaahay buu ka yaabayoo darajadii isku mid ka wada dhigay waxay isku wasaarad ahaa mushaharkii uu wada simay waa qayb yana waxaa jira hable ku raagay meesha oo xifadlayaala oo fanaani oo mataqaana dawariyaala oo aan habeenna la dallacsiin lix iyo toban hablood buu dallacsiiyey wuxuu keenay layrkii iyo shidaaladii iyo wixii kadeedi jiray dadka ee laga qaylin jiray dee waxna lagu liqi jiray uu ka saarayoo wuxuu keenay muxuu ahaayey layrka dee cadceeda waxaan kaloo idiin sheegayaa runtii aan ku ammaanaya waxa weeye ninkaasu hal qof oo shaqaalaha ma qorin xaggiisa waayo boqol iyo lixdan baa tabareeriya dee kuwaasuu ka fuuriyaalay nin reerkoodu aad lama keenin waxaana weeye intaan maqlaya wasiirada wareejinaya lacagta ninka keliya lacagta dollarka ee sidaa u daadanaysana wareejiyey ee uu nin walba hoosta gashan lahaa dee salacalade yaa balle walaba cajaladaa ku noqo xil wareejintaa cadaani maxaa qolada xaafadiisa ahay dee maagaysaay warmar siyaasadaba mabdaiisu dee la raacay ninka hore iska daayo bal ninkana horta eega ma magac buu idiin soo kordhiyay mase maxuudiin soo kordhiyay salacale aad iyo aad iyo aad iyo aad baan wasiir kuu ammaanayaa ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ilaahay darajada kuu siyaadiyo oo caafimaadka kuu siyaadiyo anigu nin xildhibaan oo xaqa jecel baan ahay nin waxaan ahay dee ku dhaata cadaaladda oo waddankaa ka sugaayo le ilaah u maruun cadaalad rabbigoo dadkaagan dadkan dee lafuufay ee kadeedan ee mataqaanaa sallacale maxaa moodaysana ictiraafka maxaa inaga haya dulmigay naga haya ictiraafka dulmigan aynu isdulmayno ee kadeedanahay ee ummaddeenanu aynaa waxba u qabanayn ee ay rag badan oo deimankayna kuwanayna dhaafay xukuumaddana dhaaftay imtixaanka ahayd ay dib walba wax ka siiyeen waxyaalahaasa roobkii iyo abaarihii iyo waxaasoo dhan
إلهي وحن كبر يا حكومة دا مصبحة إلهي وحن كبر يا إن حكومة نقطه وحبتشه وعدالة كسبناتها وإلهي كيابته مركز إلهي نون حريصنا يا مدحونا أنا وحن قعدتنا يا وزيرا سيدا دي من كبا عاد أقو عاد قادقا ويكشب بعضو قبطي absolutely صحوي وأكون جيسنا يا وح الله عليه وحيد دي بتالي لواد وضع الشاكتي لكن سوى حوية تبقل وزيرا حلا تبقل محايا هيداي قد يدن بارلمان كان مدح وين فصح دستور كونو أقول إنا نتبقل لو وزارة كستا أيام مدح وين كستو هالك هاي ما دولة تري صلى عليه يا يدو نو حوية أنا أنا شقد يدو كل قرب كاجن هاي بارلمان هان هلك يو قدن إنا وزارة كستا وقت بتجينا وحال كنا يا إنا إنه هاللوين تينا قد بني هو حول بينوس هلا بحوية حتى دوره مدح بنانا ذا قرصور كو اسنا فولي او مدح بنانا ذا بانكا او اسنا مدح بنانا ذا ان مربا توبلو ردنو كان لورم صلى عليه وادقي الهي موسو مانتا يدلك بسوغيا مدح وين ادقي الهي يدلك بسوغيا عدان نوحن ليهي عدان يو وادكت الله عيساتل صلى عليه الهي ميلحن كو ديجي ما يباني نين إله هاي راعينا وحب موايو آذيات بان كنتير كوغو بحندق يا كو سلام يا وحانا لي وزيرا دي مغل يا عصبو كنت إذا عداني صلى عليه عداني يا عدالي بيسكو ترصدي وسلام عليك رجيدي وحانو قهي إما كرير سومالي لاند تري انتي حكومة دي دي صلى عليه دي إما كي نغدا ما تيبا إما كي هلقا صدق نغدا إيمان كي بي نغا حمالي waxaa laga yaabaa sheekh yusuf damba in shununu leeriyada xalaal iyo xalaal la kala garan maayo waxaa laga yaabaa qaar badan inay ilaadaan wartelu saxiid muxuu cadaan u dhibe manta wallahi baan shununu dhibe wallahi baan aan ula weydiisan waxna ka cunin eva laakiin waxa weeye damiirkayga soo lama lahayd isagu uu ooyay maalinta habeenka uu wada jiray wallahi aan ooyay waayo waxa weeyaan waxaan la ooyay waa hablay hadlay iyo shaqali hadlay iyo sidee uu ay dabarkii u dhigay nabad kaliya laha sida uu wada ogsadeen sida wax ugu daadinayeen sida qiimaha lahayd oo ninkaas ku baxay kaga baxay salaale ya ayaan anigu lafteyda deesalaale nin iimaan leh baan anigu hadaan aragtay qof dooda oo moogta caatifiye waa helo janno horta qaar baa jira markay tagaan xitaa xarabka ay deesal awrigaan anigu khushuuc ma lahayn oo halaagan baa jira taa oo turan waxaan qabaa inay xulujina yahay ninkan baan markaa idin sheegayaa Soomaaliland anigu waxaan